متقنا تجد الحياة جميلة بعطائها، كن متقنا تلقى بنفسك فرحة تحيا بها، كن متقنا تجد الحياة جميلة بعطائها، كن متقنا تلقى بنفسك فرحة تحيا بها. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهو من رun sheega waxaa lagu macneeyaa runta waa qofka ku xaqiijiya ficilkiisa waxa uu carabkiisu leeyahay. qaala tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin. alle wuxuu yidhi kuwo alla rumeeyow alla ka baqa oo ahaada kuwo run sheega. qaala tacaala waman asdaqu min allaahi xadiisa. yaa ka run sheeg badan alle warka. waman asdaqu min allaahi qiila. yaa alle ka run sheeg badan odhaahda. cabdilaahi binu mascuud waxaa laga wariyey inuu yidhi rasuulku sala allahu caleyhi wasalam, runtu waxay kugu hogaamisaa wanaagga, wanaaggu wuxuu kugu hogaamiyaa janno. qofku run buu sheegay ilaa uu noqdo run badane. beentu waxay kugu hogaamisaa xumaan, xumaantu waxay kugu hogaamisaa naar. qofku been buu sheegay ilaa uu noqday alla agtiisa been badane. cabdilaahi binu cumar waxaa laga wariyey inuu yidhi rasuulku, 4 arrimood hadday kugu sugan yihiin dhexdaada kuma dhibayso wixii adduunkaa tegey: ammaanadoo la ilaaliyo, runtoo la sheego, saaxiibka wanaagsan, dhowrsoonnida. hadalladay ka yidhaahdeen asxaabtu runta. abuubakar markii loo dhaariyey khilaafada wuxuu yidhi, waxaad ii dhaariseen mas-uuliyad, kaynaygu khayr badan ma ihi. haddaan wax hagaajiyo iigu kaalmeeya, haddaan qaldo i toosiya. runtu waa ammaano, beentu waa khiyaamo. faa'iidooyinka aan ka helayno runtoo la sheego waxaa ka mid ah caqiido saafiya, waa naftoo u hibaysa diinta gargaarkeega. imo sare, waa ballan oofiye. nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, runtu waxay kugu hogaamisaa wanaag.